beesha Madiban oo ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, oo shir ku yeeshay hoteelka Imbazi ee magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa ay sheegeen in cadaalad darro weyn ay ka muujiyeen hannaanka loo marayo doorashada matalaadda xildhibaannimo ee kursiga HOP 18. Kursigaasi waxaa muddo dheer ku fadhiyay Bashiir Goobe. Dhammaan odayaasha beesha Madiban waxa ay baaq u direen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariyo Qoorqoor iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, guddiga doorashooyinka, beesha caalamka, musharixiinta, culimaadiinka iyo Soomaaliya oo dhan, ayagoo sheegay in loo baahan yahay in markaasi loo garab istaago cadaaladda ay u soo istaageen. Waxaa kulankaasi ka soo qayb galay waxgaradka, siyaasiyiin, indheergarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa saxaafadda la hadlay iyaga oo cabasho ka ah qaabka loo maamulayo kursiga HOP 18. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha Galmudug, waxaan ka doonaynaa maamulka Galmudug, waxaan ka doonaynaa culimaadiinka Galmudug, waxaan ka doonaynaa akhyaarta Galmudug oo waxgaradka, waxaan ka doonaynaa haweenka iyo waxgaradka haweenka maamulka dowliga ku jira, waxaan ogeysiinaynaa dhammaan waxaan doonaynaa kursigaasi inuu cadaalad helo. Anigoo u hadlaya nabadoonnimada Saleebaan Jaamac, waa nabadoon, waxaana ay u dhexeeya beelaha Madiban Maxamed iyo Maxamed Barre u dhexeeya mas-uul ka ah gobolka Mudug. Wax allaale iyo ninkii yimaada, gabar ha ahaado, wiil ha ahaado, oday ha ahaado, ninkii isu soo sharaxayo HOP 18 waa soo dhaweynaynaa inuu si cadaalad iyo walaalnimo iyo nadiifnimo ku helaan doonay. Anugu oran maayo, kuna hadli maayo jeer aan arko kursiga waxa maamulka Galmudug iyo odayaasha beesha sacad oo magaalada Gaalkacyo u xoog badan waxay ka qabtaan. Inta ka horreysa oran maya Maxamed Gurgaarti, Madiban baan oranay. Waxay ku xiran tahay cadaalada iyada iyo wanaagga iyaga iyo soo dhaweynta iyada iyo sheegashadooda. Waxay ku xiran tahay waxaanu ka aragno maamulka Galmudug. Hor dhici mayno, beenna qaadan mayno, dambe been dambe qaadan mayno. Kursiga intaa odayaasha u yihiin muuqata oo saxaaguriga hoolkaa soo fadhiisatay oo meeliyaha laga duubay qabiil walba oo Madiban ay ka kooban yihiin, kursiga ayagaada waa inay cadaalad helaan. Oo ilaahay been ma sheegay innamal muuminuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaqullaha lacalakum turxamuun. Walaalnimada, dhalashada, diinta ka fiican, diinta nagu karaame oo dalka nagu karaame oo dalnimada nagu karaame oo kursiga iyaga HOP 18 lagu karaame, dadka waa inuu u dhexeeyaa soo dhex in kursigaas cadaalad uu helo. Dadkii lahaa waa wada jooga, cidna kama maqna, cid u tartamaysa u qalantay ilaahay nasiib uga dhigo in lagu ogaado berina lagula xisaabtama ayaa ujeedadu tahay in laisugu yimid. In badan oo kursigaanu hadda dad iska haysta oo isaga shaqaysanaya, laakiin hadda u maleymaayo intaan oo kale inay isugu timid u maleymaayo. Marba haddaadan qofku aadan wax u dhiibinna beri kulama xisaabtami karti. Qofku aad wax u dhiibto ayaad kula xisaabtami kartaa. Waxaan rabnaa cid aan kula xisaabtanno oo ilaahay calaf uga dhigo, ciduu calaf uga dhigo, inaan kula xisaabtanno kuna ogaano ayaa rabnaa. Maal rabna in laab ay la geliyo cadaalad darro iyo dhibaatooyin idilaa horay maaragtaan ka sheeganaynay waraalahayna. Hadda waxaan rabnaa sida hore loo sheegaba in kursigaas gacantayna lasoo geliyo, cid u tartamaysana kusoo dhaweyno. Anaan maa inuu dulman yahay cadaaladduna kor bay jirtaa weli. In laysugu keeno dhulka kor hadday saarantahay cirka jirto dhulka, in la keeno Soomaaliya u baahan dhammaanta. Waxaan u baahannahay kursigaas wuu naga dulmanaa, wuu dulmanaa intii dowladdu nagu tilmaantay, aqligu nagu tilmaamay, ay nagu tilmaantay intii waxgarad wuu dulmanaa, kor buu jiray. Maantay waxaan u aragnaa intaanu markay u joogto iyo inta kaleeto oo geesaha ka dhagaysanaysa in uu dulunkii ka soo dhacay hawada lagu haystay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu dhulka loo yimaado anagu tashanno. Madaxda sarena waxaan ka rajaynaynaa iyo madaxweynaha
galmudug inuu dhulka noo soo dhigo oo sida uu noogu soo tilmaamay ee loogu soo dhejiyo gaalkacyo inuu yidhaahdo u tashada adinka u madax banaan. Mas-uuliyiin waxaa weeye ama dhawaaq uu badan yahay kursiga eber 18 inuu cadaalad helo, Soomaali in cadaalad laga helo. War cadaaladda Soomaali cadaalad ka filimayna kamana rabno. Carta maalintii la isugu yimid iyadoo cadaalad xumada iyadu weligeedba soo taagnayn intii Soomaaliba na loo bixiyey, carta maalintii la yidhi nin barkiibaa tihiin ee waxaana lagu magacaabay baa cadaalad xumadu bilaabatay. Markii la magacaabay ciddii loo dhiibay ee magaca beelahan sheeganaysay caawa meelay geeyeen iyo cida wax ugu qabteen lama hayo. Waxaan leeyahay cadaaladdu waa iska imaanaysa. Intan baa laga arkay, intan cadaalad xumada intan baa laga arkay. War haddaadan adigu dadnimadaada muujin oo silica ka kicin oo garbahaaga muujin oo dadnimadaada muujin, adeer nina ku soo saari maayo, nina ku soo saari maayo. War waxaanu doonayno annaga gacmahaya ku keensanayna way iska imaanaysaa. Isugu yimid dadkii lahaa kursiga 18 dadkii iska lahaa xaq ahaanna u lahaa qayb ahaanna u lahaa weeye waxa meeshaan isugu yimid waxayna ka hadlayaan dareenkooda ku aadan kursigaas iyo asalkiisa iyo xaaladiisu say eeday marxaladu soo maray haddeerna ay codsanayaan cadaalad inay u helaan bay codsanayaan ciday waxyeelo u geysanayaan ma jirto, ciday xaquuqdooda doonayaan ma jirto, xaquuqdii iyagu ay lahaayeen bay ka hadlayaan si cadaalada inay u helaan loogu soo wareejiyo gacantooda loogu soo simo inta ay codsanayaan. Intaas weeye kursiga kan marka xigtaa dadka hadda gobolka u badan ama u badan meeshan deegaan doorashadiisu ay ka dhacayso odayaasha beesha sacab mas-uuliyadda waxbay ku leeyihiin ka dowlad ahaan axmed taariikh qoorqoor bay madaxa ugu maran ugu duuban tahay kursigaas iyo sida uu ka fala iyo sida uu ka sameeyo uga falceliyo. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.